have a situation there where the two problems of COVID and flooding are converging and reinforcing the impact on the population. And then with the locusts, what we expect is to see a portion of the crops this year lost to the locust infestation, which will compound the food security and nutrition situation for many Somalis. Somalia's coping mechanisms are significantly less than those of the neighboring countries. Therefore, the impact of it is not simply humanitarian, but has the potential to reverse some of the political and security gains that the international community has invested in over the past decade. Suuqyadii waxaa xiray biyaha fatahada xirtay dad badan oo muruqmaal ahayn suuq ayay ka baxeen oo shaqo ma helayeen oo maxay yeelay dhaqdhaqaaq ma jiro oo dhinaca ganacsiga ah badeecadina waa qaaliyooday cirka isku shararti aad u qaaliyooday dalgi beeraha kala waa go'ay wixii yaraa soo galeen waa qaaliyoobeen maxaan ka soo qaxay bol orax baan ka soo qaxay biyaan ka soo baxay bol orax daan ka soo qaxay biyo ka soo qaxay madan alla madan rasuul ceel jaalla baan imid ceel jaalla hadaan imid hay'adda walaalaha waa mahadsan yihiin biyaay noo keentay waa mahadsan yihiin hadda midda joogta maxaan u baahannahay ninanoo daryeel oo nanoo gurmada oo nanoo gargaaro waxaan cunnaan u baahannahay unless we are able to rapidly scale up our response operations unless we get adequate funding from our donors will not be able to respond to this need of the government and that window is closing very, very rapidly.